السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما بدر رمضان مبارك سو كلا تكلنتي وناسون كونو سو دواد برنامج كايدو كلو دان لايف ترانس في ابديت وان كوسو قادنا شيكوين كار ما حنت سوق يرب كجران فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نوسر صاحب بدا جوجتدنا وخيرا مقال كنو شير غري محمد كواد كوبلا بنا كو حدري المدريد اي قاده اللابدي او دنبس اسكو ديان غانتين او سو دغان ويلكا لو مغعابا هالان او بروسي دورتمان ورر كغا خيارو سدا هاتن شبكه سبورت اي دابعيس وحالي مدريد وهي اركان هاتن جانس كو قادن كران wararihanka norwegianka kulaatan jirka kadib markii man city 48 saac ka laga soo xigtay inay saruugsan lacagaha ay ku doonayso borussia dortmund xidigan oo gaaraysa 65 milyan lacagta pound ka saadarta real madrid waxay sameen doonaa isku day ku aadana city inay ka afduubtaan haaland si ciyaaranka tidanaasan gacanta ugu soo dhigan waliba macallinka leeta angelotti wuxuu doonayaa haaland ininka lagu magacaabo mbembe kooxdin lagu soo kordhiyo xagaaga lagu soo fole maadaama madrid iska fasaxayeen ciyaartoy far badan oo ay ka mid yihiin Mark Asensio, Gareth Bale iyo xidiga kale. Saadarta marka sheekada cusub ee xanta suuqa Yurub ka jirta haatan waxay tahay Madrid inay ku soo laabteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn Haaland oo ka mid ah weerarihanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Man United ee baad goob ugu jirta bedelka Paul Pogba sida haatan shabakada lagu magacaabo El Tembe ee gudaha Italiaan ka soo daabacaysa xeen u arkaan bedelka saxda ah Sergio Milankovic-Savic kaas oo lagu qiimeeyay 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro waa Serbian qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lazio sidoo kale tan baad goob ugu jirna ku biiray mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan Manchester United waxa leh hadii ay ku dhameystaan kaalinta afraad ciyaarankan asiga dooran doona Old Trafford sidoo kale tan waxa leh xidigan wuxuu daawadaashka madaxiisa u qabaa ka ciyaarista EPL iltan intaas waxay ku dareysaa United xitaa hadii ay Sergio Milankovic-Savic wayan suuqa kama bixi doona waxay baad goob ugu jiraan ciyaartoy kale qadka dhex ka ciyaaran si ay gacanta ugu soo dhigaan waxaa liiska ugu jira Ismail Bin Nasir oo u ciyaara kooxda AC Milan sidoo kale waxay baad goob ugu jiraan Nicola Barella qadka dhex kaga ciyaara Inter Milan saadarta waxaa muuqata marka United saraada Talyaaniga u doonteen bedelka Pogba ayadoo dabcan saddexdaas ciyaartoy midkood ay doonayaan laakiin Sergio Milankovic-Savic ayaa bartilmaameedka waa duwe saaxiibada qiimaha badan Andre Pirlo oo dhawaanahan baaga Monza waxa la sheegay kooxda lagu magacaabo Spartak Braga gudaha Portugal ka dhisan ayaa wada xaajood ku jirsay ee macaan ka dhigtan xagaaga nagu soo foole warbixintan waxa soo dabcay shabakada lagu magacaabo Abola ee gudaha Portugal ka soo baxday kani waa 42 jir sidoo kale tan la ogyahay waayay Juve inuu ku fashilmay laakiin waxa la kooxaha kala duwan isku dayeen qaadashadiisa ilaa aminku ka gaabiyay balse hadda kooxda Braga oo badan tahay gudaha Portugal ka dhisan inuu qabto wuxuuna bedeli doonaa macaan ka lagu magacaabo Carlos Carvalho oo shaqada Braga isaga tagay markuu xilcaladkan soo ilaado ina akala kooxda Arsenal ayaa qiimeynaysa qaabkii uu qaadanay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kooxda Napoli ku doonaysa 100 milyan oo lacagta euro ah. Nigerian kan taydoonaas wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama 26 kulan Italian saraada ciyaaray xilli ciyaareedkan shabaq u gaarsiiyay 16 gool. Arsenal wuxuu u baahantay weeraryahan tay wanaagsan maadaama Pierre Emerick Aubameyang bishii Janaayo iska fasaxay sidoo kale Alexander Lacazette qandaraaskiisa ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan saadatay shabakada lagu magacaabo Area Napoli waxay daabacaysaa in Gunnerska dhigooda Napoli kala hadli doona sidii looga iibin lahaa Osimhen xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado maadaama kooxda Napoli u baahantay lacag cash ah balse waxa leh weeraryahanka Nigerian ka tilmaamay ma soo qaadan doon ilaa uu ka ogaanay hadii Gunnerska ay ku dhameysan karaan top 4 ama kaalinta afraad ee kala sareenta EPL si xilli ciyaareedka dama Germans lagu ciyaaro sababtoo ah Osimhen wuxuu haystaa damaanad qaal ku aadanay siisanka dama Napoli inuu Germans league dabcan kala soo muuqan karo wuxuu rabaa marka Arsenal hadii ay qaadanayaan inay siin karaan adeega ku aadan koobka horyaalada Europe waa xujo kale oo Gunnerska hortaalo inaa kala warar kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qabada soo kalna ii muuqdo Robert Lewandowski xaaskiisa waxa la sheegay haatan inay baraneyso luqadda Isbaanishka taas oo ay ka dhigantay qoyska Lewandowski waxay u guureen dhankaas ee magaalada Catalan ama gobol Catalan gaar ahaan magaalada Barcelona si ay kooxda Barcelona ugu biiraan gabadha lagu magacaabo Ana Lewandowski waxa la sheegay haatan luqadda Isbaanishka baraneysa waxayna shaac ka qaaday Instagramka saadarta waxa la markay qoyska ciyaareenkan ka hormari doona asigana wuxuu ku sii jeeday dhankaas ee gudaha Spain inkastoo Lewandowski ku dhigantay kooxda FC Barcelona qandaraaskiisa ku eegay June 2023 haddana shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa ciyaareenkan Barcelona heshiis hore ula gaaray 3 sano contract ah FC Barcelona xagaaga way fasaxayaan hadii ay soo helaan weeraryahan bedelkiisa noqon karo waxayna qalqaalo xoogan ugu jiraan ninka lagu magacaabo Darwin Nunes oo u ciyaara kooxda Benfica marka Lewandowski xaaskiisa ana Isbaanishka baranay taasina waxaa laga fahmi karaa in ciyaareenkan Borussia uu xirtay dhankaasi garoon Camp Nou sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha Matthias Ginter oo daafaca kaga ciyaara Jarmalkii Borussia Mönchengladbach ayaa sheegay soo dhaqsay badan inuu dabcan qaadan doono go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaarad bishii Janaayo ninkan ku dhawaaqay inuu isaga tagay Mönchengladbach qandaraas ku dhinay uu diiday daafac dhexii garabka midig daafac uu ka ciyaaray waa 28 jir waxaa baad goob ugu jira FC Bayern Munich Inter Milan Aston Villa saadarta shabakada Sport 1 waxay daabacaysan ciyaaranka maalmaha ugu soo foole uu qaadan doono go'aan degdeg ah ku aadan halka uu ka ciyaar doono xagaaga ugu soo foole
sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain waxaa ka go'an Mauricio Pochettino inay iska bedelaan waxayna soo qaadan doonaa Zinedine Zidane sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso inkastoo Argentinaska aanu islahay hadii Everton uu qabto Man United adigan iska sii joog caasimada Faransiiska haddana waxaa leeni kan Paris Saint-Germain ka tashanaysa waxayna markasta kuriyoon jiray qaadashada Zidane oo xagaagan gacantay ku soo dhigeen soo kale tan waxaa leeyahay Pochettino qolka labiska Paris Saint-Germain uu kala qaybiyay soo keenta markaa maamulka sare ee Paris ninka aanay ka taqallusan markuu xilciyaaradkan soo ilaadana kooxda Zidane ayaa loo dhiibi doonaa sida Le Parisien ee daabaceyso warar kala soo qaadan karna suuqa Yurubka jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona ku soo laabatay loolanka lagu jiro Lautaro Martinez ninkaan Argentinaska ma qanacsano kooxiisa xitaa haduu contract u saxay weli magaciisa suuqa lagama qaadin Inter dhaqan waxay u leedahay xagaa kasto mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan inay kaashaan si ay dabcan qasnadooda lacag u soo celshaan sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez Barcelona hadda kor isku dayay qaadashadiisa ayaa hadda ku soo laabanaysa weli waxaa leeyahay xitaa Barcelona waxay diyaar u yihiin Memphis Depay lacag inay isugu daraan kooxda Inter Milan si ay weeraryahankan kaga soo qaataan 40 jirka ah inkastoo Inter ay ku doonayso 80 milyan oo euro haddana shabakada Sport waxay aaminsan tahay ku dhawaad 20 milyan oo euro Memphis Depay hadii la isugu daro kooxda Talyaaniga way aqbali doontaa ina akala daawadayaash qiimaha badan macaanka Juve Max Allegri wuxuu dabcan u gudbiyay maamulka sare ee kooxda in loo keeno labada ciyaartoy qadka dhe ka ciyaaraan kuwa soo kale ee Jorginho iyo Alonso Jonami sida haatan Tutti Sportiva ee daabaceyso waliba waxaa la yidhaahdaa Max Allegri wuxuu u baahan yahay Jorginho inuu qadkiisa dhe ku xoojiyo macaanka Talyaaniga saaxiibada qiimaha badan kuma qanacsana ciyaartoyda haatan u heesto ee qadka dhe kaga ciyaaraan waliba si gaar ah waxaa la Arthur iyo ninka lagu magacaabo Rabiot waxay u badantay xagaaga nagu soo fal naga taqalusi doona sida dartay marka Alonso Jonami waa uu ciyaaray kooxda Monaco Faransiis ah iyo Jorginho oo dabcan Talyaani oo Chelsea uu ciyaaray ayuu Allegri dalbaday xagaaga nagu soo foolay kooxda inuu soo kordhiyo dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban suuqa Yurub waxaa qayb ka ah Atletico Madrid ayaa doonaysa gacanta inuu ku soo dhiga Nabil Fekir kaasoo waqti fiican ku jira kana tirsan kooxda Real Betis Faransiiskan wuxuu ka mid yahay haatan ciyaartoyda La Liga Spain ugu bandhiga fiican macna Diego Simeone wuxuu u baahan yahay kubad sameeye haatan wuxuu dalbaday Nabil Fekir in loo soo gacan geliyo laacibkii hore ee kooxda Olympic Lyon ee aan daabacaysa shabakada Fajijis in Real Betis ciyaarankan uu ku doonayso markay ugu yartahay 30 milyan oo euro sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah FC Barcelona suuqa Yurub waxay soo dhigeen ciyaarankooda Australian-ka qadka dhe ka ciyaar Marshall Sabitzer kaasoo dhacay maamulka Munich isan la dhacsaneen bandhigga uu sameeyay ciyaarankan waxay ka soo qaateen kooxda RB Leipzig daawacna uu ka bixi waayay sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaran ku fashilma kooxda sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso Bavarian Giants ciyaarankan way kala tageen waxayna ku rabaanshay 20 milyan oo euro ilaa iminkana ma jirto dalab rasmi ah soo gaaro ku aadan Marshall Sabitzer sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah United dhigeeda Manchester City uma dhaafayso ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo dabcan kooxdan jiro qadka dhe kaga ciyaara kooxda River Plate sida haatan Daily Mail ee daabaceysa United waxay diyaar u tahay wiilkan qadka dhe ka ciyaaro lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo gaaray 26 milyan oo dollarka Mareykanka inay ku wareejiyaan naadiga dabcan Argentinaska River Plate si ay kaga soo qaataan Enzo Fernandez xitaa Real Madrid ayaa dabagal gaar ugu jirto waxayna u badan tahay xidigan qadka dhe ka ciyaaro xagaagan qaarad Yurub inuu soo aadi doono sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Sergio Ramos dhankaasi dabcan Manchester Soccer League waxaa ku riixay David Beckham oo doonaya kooxdu iska leeyahay Inter Miami inuu geeyo sida haatan shabakad AS ee daabaceysa David Beckham ee Sergio Ramos waxaa ka dhahay ilaaqaad wanaagsan waxaa la ogeeyay daafaca Spanishka Stone lix jirka inuu ku dhiban yahay kooxda Paris Saint-Germain dhaawaciidiisa batay awood xilli ciyaareedkan si fiican uusan u caawin kooxda Faransiiskan waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedkan iska fasaxaan sida dartay waxaa leeyahay marka David Beckham ayaa doonaya ninka lagu magacaabo Sergio Ramos dhankaasi Manchester Soccer League inuu geeyo guud ahaan barnaamijkeena live transfer update ku soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira intaasan ku soo celinayna fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanaalkan subscribe ino saar oo ku mahadsantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.